بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وناكسن داوضيال كسو دوادة ورقة عالم كي اي تي بيغا صومالي كيبل او ايدين كي مانا يا سودي اي تي بيغا مقالة نيروبي خوضة بدا ورركينا وقودور كرونا وحا كميدا رزل وزارة صوماليا يا وحا ودا فري قرشاها مدينتا يددجنتا امنيقا عاصمة دا بلدان يا وحي كادا سيدا قالا دي مانتا كدا عيديغان كتوغ رقا يدونا كو اي دي سي مسولية دا قالا دا سيني كدن بيان صومالي لان حكومه سومالان waxay ka hadashay dagaalada deegaanka ah oo ka raqay gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uud Faisal Cali Waraabana waxa uu ku eedeeyay dagaalada ka soconaya deegaanka Tugaraq inuu dabada ka riixayo madaxweynaha Soomaaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay bilowday maxkamadeynta ragii ee ka dambeeyay weerarkii ka dhacay hotel Laas Abdullah Laba ee magaalada Muqdisho. maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay dhibaatada fatahaada wabiga Shabeelle oo hagaysay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayaysiis ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu dhameystiray golahiisa wasiirada sida warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdi Fitaax Macalin Qays oo Soomaali Cable Muqdisho uga soo warrama. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. wasaaradaha la magacaabay waxaa ka mid ah gaashaandhigga, diinta iyo waqafta, maaraynta musiibooyinka, howlaha guud iyo guryeynta iyo tamarta iyo biyaha. xubnaha la magacaabay oo isugu jiray wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowliyaal ayaa kala ah. Xasan Macalin Xuseen ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta. Xasan Cali Maxamed ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. xilkaasi waxaa horay isaga casilay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta. mudane Daahir Geelle oo mar soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligii dowladihii ku meelgaarka ayaa hadda ahaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Sacuud Arabiya. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafdi Green ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Cabdilcasiis ayaa ka mid ahaa isna musharaxiintii dhowaan u tartantay xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, horeyna wuxuu u soo noqday wasiir dowlihii wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya. Xamza Saciid Xamza waxaa loo magacaabay wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka, xilkaasi oo horey u banaysay Doktoraysa Maryan Qaasim. Cabdi Fitaax Maxamed Ibraahim Geesey ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Geesey ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed isagoo mar soo noqday gudoomiyihii gobolka Bay. xubnaha kale ee la magacaabay wasiir dowliyaasha waxaa ka mid ah Daahir Cabdi Cabdullaahi oo loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, Maxamuud Maxamed Banow oo loo magacaabay wasiir dowlaha amniga. xubnaha kale ee la magacaabay ee wasiir ku-xigeenada waxaa ka mid ah Isaaq Maxamed Maxamuud oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, iyo Asad Isxaaq Cali oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdiraxmaan Iidan Yuunis oo ah wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Siciid Cabdullaahi ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa in dhowaalaad dadaal ugu jirtay sidii ay u buuxin lahayd boosaskii ay horey u baneeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana xubnaha cusub ee hadda la magacaabay ay u badan yihiin xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Cabdi Fitaax Macalin Nuur, Soomaali Cable, Muqdisho. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu daafuray qorshaha mideynta iyo dedejinta amniga caasimada sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo Soomaali Cable Muqdisho uga soo warrama. shirkani uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka daahfuray ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa ahaa mid ku saabsan qorshaha mideynta iyo dedejinta sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho, waxaana mas-uuliyadda qorshahan dusha laga saaray maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, kuwaasi oo kaashanaya laamaha ammaanka. ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in wixii hadda laga bilaabo ciidan kasta uu ka amar qaadan doono gudoomiyaha degmada ay ka shaqeeyaan si ay u fududaato, buu yiri sugidda amniga caasimadda
oo uu sheegay in muddo ku eg 30 cisho la doonayo in caasimadda ammaankeeda si buuxda gacanta loogu dhigo. Maanta waxaa la idin siiyey marka fursad gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta ka hoos shaqaysa, waxaa la idin siiyey fursad ah in taliyaasha ay hortiina ka hadleen ay yidhaahdeen idinkaan awoodda idinku soo biirinaynaa, idinkaa indhihii ah, idinkaan idinla shaqaynaynaa si amniga loo sugo. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaas inaad u qaataan si dhab ah. Amniga lama sugi karo haddii dadka degan degmooyinku aanay u soo istaagin amniga. Haddii shacabka iyo dowladda idinku marka waa inaad marka ugu horeysa aamintaan dowladnimadeenna, idinku waa inaad aqbashaan kuwa idinka hooseeya inaad la xisaabtantaan, idinkana laydinla xisaabtamo, idinkuna aad kuwa idinka sarreeya ka shaqaysaan qaabkii loola xisaabtami lahaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa carabaabay in loo baahan yahay laamaha amniga in ay ogaadaan shaqsi kasta oo ku soo kordhaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo shaqada uu qabto. Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid ah haddii qof isaga ay kusoo zaawdo in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyn in cabsi la soo dhigo. Ma rabno waqtigii ahaa jirtay in magaaladan cid walba iska joogto. Qof walba magaaladana way u furan tahay, laakiin waa inaan ognahay xaafad walba qofka joogto qofka ay tahay, sababtoo ah hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo caruurteenna ma rabno inaan khatar dambe ku fiirsanno. Kuwii khatarta ka ilaalin lahayna waa idinka. Arrinka labaad waxay tahay magaalada Muqdisho waa astaantii qarannimada Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdi waddanka Soomaaliyeed ku dhawaad 30 sano oo dalka dhibaata ay ka jirtay. Waad ogtihiin caruurta dalka dibaddiisa ku dhalatay marka ay rabaan inay wax ka bartaan dalkooda waxay ugu horreeya bartaan waxa ugu horreeya magaalo madaxdi. Dahfurka qorshaha midaynta iyo dedejinta sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho uu dahfuray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa oo ka soo qayb galay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidamo iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay dhibaatada fatahaadda ee webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaah ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo. Kulan ay maanta wada qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ayaa looga hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Qoryoole iyo daadadka ka dhashay roobabkii ka da'ay degmada Marko ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxa uuna kulankani u ahaa mid saacado dheer u qaatay, iyadoona xubnaha kulankani ka qayb galay isku afgarteen in laga hortago dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo dhibaatada daadadka roobabka uu ku hayo degmadaasi Marko. Kulanka marka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Nuruddiin Yuusuf Abuukar Gacma. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi ka socda Somreeb oo uu bedelay madaxii hore Somreeb Andrew, madax cusub ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee ugu sareeya hay-adda Somreeb oo ka koob ama hoostaga 7 hay-adood la shaqeysa ay ugu weyn tahay World Vision. Kayfin ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna kulan gaar ah la qaatay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Faqi. Waxaana looga hadlayay arrimaha aadka muhiimka ah loo saaray waxay ahayd fatahaadaha dhibaatooyinka ay u geysteen gobolka Shabeellada Hoose hadda ay ka taagan tahay magaalada Marka iyo sidoo kale magaalada Qoryoole oo hadda webi uu ku fatahmay. Magaalada Markana roobabkii ayaa waxay gaarsiiyeen dhaamajyo badan mise dhaawacyo badan wadooyinka, in iyaduna dib u habeyn lagu sameeyo. Fatahaadaha degmada Qoryooleyna sidii looga hortagay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Qoryooley,
waxa kala jira in hadda ay kala hadlayeen in madaxweyn kusimaa madaxweena ahna in wasiirka beeraha mudane maxamed xasan faqi iyo wasiiradaha in qusay arinta in ay kala hadleen sidii in roobka hadda jira in marakanacay loo sameyn laha ama rakacay loo siin laha degmooyinka baay bakool iyo shabalada hoose degmooyinka ka kooban yihiin dhamaantooda marakanacaynkaas loo gaarsiin laha sidii in beeraha abuurkii iyo agabyadii ay u baahnaayeen loo siin laha sidoo kale in somreb ay ka qayb qaadato sidii loo horumarin lahaa deegaanadaas inta badan ay ka shaqeyso deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya dhammaan dadka hadda soo barakacay oo degmooyinka ama tuulooyinka ay saameeyeen roobabka iyo biyahana sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa loogu heli lahaa musqulooyin iyo si caafimaadka faydhowrkiisa loo ilaaliya sida loogu helo ceelal oo marka ceelasha loogu sameyn lahaa oo biyo ay ka cabaan si marakanacayn iyo deegaano ay galaan loogu helo marka waxyaabaha badan ay ka hadlayeen madaxda ay kala hadlayeen Somreb ayay taas ka mid ahayd wuxuuna ku soo dhamaaday kulanka si wanaagsan oo heer sare ah waxaan rajaynaynaa inta hadda laga hadlay Somreb oo hoostaga todoba ama ay la shaqeeyo todoba waa todoba hay-adood la shaqeeya ay ugu weyn tahay Willy Vision inay wax ka qaban doonaan hadduu Ilaahay iraado marka aad baa u maasantiin idinkana wasalaamu calaykum maxamed abdiraxmaan abdulle tv ga somali cable magaalada baydhabo injineer faisal cali waraabe ayaa waxa uu ku eedeeyay dagaalada ka dhacay deegaanka tukaraq inuu dabada ka riixay madaxweynaha somaliland kuwaas oo u dhaxeeya somaliland iyo puntland wafaynta warkaasi waa kan wariyaha ayaga faisal fifa oo somali cable argeysa uga soo warrama qabiil buu wataan farmaajo madhisa kale qabiil ma mushkilada soomaaliya ma maxalin karo inaan kale tolaay siyaad barowda leh yaa madhisa karo mana joogiyo xamr insha allahu tacaala kulor bayneedkiisan uu ku qabtay halkan waa hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa injineer Faisal Cali Waraabe hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee dareelka ucid ee waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka saaka subaxnimadkii hore la tilmaamay inuu ka dhacay deegaanka Tukaraq isaguna si weyn ugu eeday mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya shalay toogay soo weeraray ay sidii uma taqaanay dabaal degbe ku jiraan maanta xalayta u dambeysay waxa la gaaray heshiis afar qodob oo Mareykanku u horseed ka ahaa in xabada la joojiyo wadahadladii soo ala bilaabo farmaajo la hadlay abdullahi wala la hadlay maxamed sabiixe wala la hadlay maxaabiisii la isku celiyo wadahadladii Soomaaliya Soomaaliya si loo noolan lahaa la wada hadlo heshiis sax ah la gaaray haddana afar iyo bartikii bayna soo wareereen ashantii barkan soo wareereen anoo dadka Soomaalida intay ma oranno waan ku faraxsanahay waa la laayay waxaan leenahay waa la jabiyey horta gardaradii waa arkiseen mariyan social media-ga wixii ku hadliyeen tolay yar hebelay oo deqaawan waa arkiseen maanta ciidamada ka soo qayb galay inay tahay wax galanaysa inay ciidamada ay tahay dagaal Soomaali nagu wado ciidamadii Saylasan ee loo toobaray Imaaraadku toobareen ayaa ka soo qayb galay waxa ka soo qayb galay kuwii tababarka gaarka lahayd Mareykanka Billy Dogley ay ku dawbareen ee lagu tala galay in galgalay ka dagaalamaan special force ka ayaa ka soo qayb galay oo hadda la haya maxaabiistoodi taas waxay ka marqaateeyaysaa inuu dagaalkani aanu majeerteen oo qol ku koobneen oo majeerteen ay awood ay Soomaali ku soo doortay jilibkaasi ma lehe inay tahay dagaal Soomaali oo dadan tahay waxbuud la leeyahay oo wadan saddexaad oo Soomaali ka soo baxay jirina ma jiro kaaniga joojiya hadda waxa leenahay anuu wali waxaan u diyaarnahay nabadii ma u diyaarnahay Soomaali wada hadaladeedii iyagaana anagoo diyaar u ah inaan wada hadalo Jabuuti la isku yimaado iyaga mooshinkii keenay ay ilaahay maxay u nool yihiin Soomaaliland heshiiska maxay u galeen kaasaanu laanlay haddana diyaar ma loo yahay inaan inkastoo ognahay inaan meeshaas Soomaali joogin aan dowlad Soomaali ka jirin haddana maadaama aanu wax rasbad gareyno tusina goodwillka anay wanaaga aan yahay inaan jecelahay anaga ogol inaan dadka jibo brown laakiin waxaan sheegayaa inamada isla garanayna farmaajo iyo hebel hebel aan garanayo maalmihii aan muqsho joogiseen ka talinseen waa very number way tirseen waa maalmo yar baa idin hadlay balan waxaan ku qaadnay aan ku qaadnay inaan saddex sano ay dhameysan mar haddaad bilowday anagana undermine galaysaan way no undermine laakiin Soomaaliya waxa dadkan walaal aan wax wada gashanay lixdankii
دادك هو ديار بامين وحنا كقابنا هيشيسينو دولد وناكسن ودادك هو كيلا أنكم عن كل مسهين أو ميك الكيتن حكومة لا أيو دلك ودو دي له إنه صمينا دون إن شاء الله تعالى مكا وحلينا هاي وحنا ممهد نقيا عيد المدينة قي سيادة أيو صومن لصوق قدر قرسيه وحنا قارهان وممهد نقيا عيد المدى كسو تشيدا قوبك الصول كان له هو هاي إن عم بلاش أو ما تقول سينما دي بلد دي سو ما له قاتي أيه يا سيجارة عيدودي يا عاركودي يا دافعي ورجع ديل كلا وح حكومة هالشيء اللي تمغلي سين لأن ديل بعلاقة كحه إنك عدو إنك دي سين ونها عدو عدو من هي سو ما له عدو ما وكلا وضد إسكو إسرة لكن ده كلا دي gudoomiyuhu saqoosi wa taadalkiisa waxa uu si weyn ugu boogaadiyay xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dawladdihii ka qayb galay gurmadkiisa matabixinta loo sameeyay dadkii saameynta ay ku keenayeen dabaylihii dhawaan ku dhuftey deegaanada dhanka xeebaha ku foorara ee Soomaaliland horto waxaan doonayaa aad iyo aad ugu mahadnaqo gurmadkii lixadka ay noo muujisay magaalada ee dawladda Imaaraadku kuwii ku xoolbeen waxa inay subxaana taala ay bedelkeen siin doonaan دوي سومال نصيف عن وهندل كره سيار انتاس ازياد ميغانان ومهندقنا فيصل محمد ادم فيصل في فيتيفيك عالمي جي سومالي كيبل ارجيسا حكومه سومالي لان ايا waxay ka hadashay dagaalada ka dhacay deegaanka Tukareq ee gobolka Sool kuwaas oo dhaxay Soomaaliland iyo Puntland wariyaha ayaga Faisal FIFA ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa kulorbeenad kooda wadajirka ugu qabteen halkan waa taliska miiska saraakiish ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland Ciise Axmed Xawar wasiirka warfaafinta aan afeenka xukuumadda Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo taliyaha guud ee ciidanka militaryga Soomaaliland sareeya Gaza Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxay faafayeen markii ugu horeysay ka bixiyeen dagaal saakiir toore ka dhacay deegaanka Tukareq ee gobolka Sool isla markaana u dhaxay ciidamada kala dirsan Soomaaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland weerarkii gardarada ahaa oo qawna oo isaga soo qaadeen in ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya Puntland in saakale markay waqtigu ahaa 5 iyo barkii way laba aag dagaalka soo weerarka soo qaadeen in labada aag ay guuxu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga dhinaca wuxuu ahaa dhinaca in hawdka labada aag ba ee ciidanku diyaar buu ahaa ciidan goobtiisa difaaca ku jira buu ahaa si muglab ay saga caabiyeen dagaalkii bilaabmay 5 iyo barkii wuxuu soo gabagabeeyay abaari 17kii iyo barkii labada aag basif ba xubaxad leba loogu jabiyay waxa la gaaray beesaskoodii ay fadhiyeen taliska waayay gud qaboobi waa la dhaafay markii halka la marayay xabadi joogsateena ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca Tukareq oo 7 km difaaca ka horeeya degmada Tukareq wadartu halkaas ay istaagtay ciidanku si looga bartay maalintii horeba guul dagaal waa dhacay laakiin guushi maanta la dhinaceenay ahaatay dawrku waa kaas khasaare waa jira saaru dagaaladu dhaco meel khasaar ko labada dhinac baad khasaar waa jira xogtii rasmiga ahayd wali ma aanu soo ururin laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxabiis ba laga hayo labadaas waa confirm waxa kale oo yana jira ciidamadii ciidamada khaaska sidoo toobaran oo ciidamada badda marinka oo loo yaqaan saarsan yana ciid dagaalka ku jireen iyaga ruuxooda laga hayo maxabiis iyo gaadiid bogaadinna u diraya ciidamada qaranka ee jiida hore oo guulo waaweyn sida wasiirku idin sheegay soo hooyay inkastoo aan lahayn inta faasiishaas sidii caadada oo ahayd ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iideystaan tabaalooyinka dhacay ee duufaanadu sameeyeen sida ay doorkii hore ay shirahadeen way dabaal degayaan gaada ayay maintenance raadin dad baa tabaalashan xaggaas ay isugu yaaceene weerara oo mahayd bari fura hase yeeshee waxaan u sheegayna markasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Soomaaliland in uu heegan yahay
هدي ربدان لوجيرو هدي إيد لوجيرو هدي دبعتا كلا دعونا أي مروال با مدنان تسرسين يعني سيدي أي ودفاع لهاين دد كودا يدل كودا يقرن كودا and سيدي ومدحوينو هراء وشجعي مدنى موسى بيح عبدي النجا هدان الصومال نهاي نجا مجوانا من الدون إنه إن آنو بشهر ربضان أي أمضى إسلامكو أي دون سين عبادي ستو إن آنو لوك ليك دادنو حسيش قولادا سيوي كسور تودي وي نقصو دولين وانو اسكعليني نبهد جيليو كوضا نولاشو ديريس واناك أي آنو انتبا أنو آنو ديارو نهاي حسيش مر نوا دادكا إيا دالكا سومالي لان مو أدكيسان دونان ومانا دول قادن دونان كر درهدا جوك تدا اي مركزتا كسو فرقلينيسو دولة دا سوماليا حدودها سومالي لان وفيسل محمد آدم فيفا تيفيق عالميقى سومالي كيبل هارونتا تاليسكا ميسكا سراكيشا مقالة درقيسا بلان ايا وحا اي كادا شاي دقالادا ما انتا كدا عاي ديگان كتو كراغ ايادوانا كوه دي ساي مسوريا دا دقالادا سي سومالي لان وريا يقا ها عبدالرشيد بشير ايا نوغصا ورمي مقالة درقوي كدب دقال ساعدة سعودية وعيدان كبنتلان يكوى سومالي لان كود احمري ديغان كتكوراقي قبل كسول ايا فيينك مدحتو يدا بنتلان عبدالله محمد شامع قران شعل او ارباين تكولاها دي مقالة دقرو ويوحا وفافاينك بحية دقال كاسي وحانا وشاقين عيدان كسومالي لان اي دقال صدح جيا ساكا رورتي كسو قادين عيدان كبنتلان وكسو قنا دولية كدقان كتكوراقي قبل كسول سي الله سعطان عادنا واحيد دقرنا واحيد مامولك سومالي لان ساكا شنتي برسو حنا بسوا ويراري ديغان كي كسو غيين عيدا كبنتي لان ديغان كتكرق وعي كسو ويرارين صدح عاق وكل دوين كسو ويرارين صدح لا عاق بعيدا كبنتي لان اي حد كسو غن قعانتنا وقال لغي ميلي اي دولان كسو قادين تاسو اي مرق اتحي غرشو حمدا اي آخر واقع اي كسو عدان مامل كاس سيدو كلا waxa halka ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo isku jirta gaadiid laga gubay iyo koo gacanta looga hayo intaba dagaalka saaka dhacay intaas uu aha waxa kale oo saaka aroorti lagu sameeyay ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran waxa laga soo gaxay ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa halkaas oo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado isla markaana lagu cabriyo shacabkaas oo ku jira gacan cadaw waxa uu sheegay saas Puntland Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlandarka ah ee meeshaas lagu keenay ciidamada waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaato loo geysto ay masuul ka tahay Soomaaliland haday noqoto shacab la laayo haday noqoto kuwa la xirxiro iyo kuwa hadirta aad maqlaysteen handadaada iyo loo marinayay muxuu ahaa xaga jugulinta loo marinayay niman waliba sheegay mas'uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa arriga Puntland way ka xuntahay waxaana kala la tiraysan tahay lana wadaagaysa shacabka reer Sool dibka ay ku jiraan dagaalkaas aadirtan halka yar ayuu galay Puntland waxay u sheegaysa shacabkeeda ummada Soomaaliyeed iyo cid kasto nabada Soomaaliya doonaysa in isin duulaan ahayn isla markaana dalkeeda ay dadka ay difaaciso aad waan baasintii Puntland iyo Soomaaliland ayaa guulo kala duwan ka sheegtay dagaalkii saaka mana jirto ilaa hadda cid ka madax banaan labada dhinac oo ka hadashay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi Cabdirashid Bashiir Somali Cable Garow warkii caalamka waa daa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga inta warka waxa idin sheegaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ani dhamaan intii warkay kala qayb qaadatay waxaan idin ku dhaafeynaa inta dib u kulmi doono warka mid la mid ah رمضان مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته